nidaamkii lagu yaqaanay ahay marka sameynaya marka la arko ayaa waxa la yiraahdaa neef gowracani geeda kama leexdo. Maanta waxaa dhacday taliska wayaanuhu inuu hadda ay daciifnimadiisa ay banaanka timid. Waxay leedahay kaadir iyo madax iyo xubno kala duwan oo fara badan bay leedahay. Kaadirka iyo xubnaha marka ay kusoo biirayaan halganka, qof la qoray ma jiro oo maaragtay intii mushahaar la siiyay lasoo qoray. Qof kastoo kaadir ama xubna waxa weeyaan jabhada isagaa u yimid, isagaa isqoray rabitaankiisa iyo maaragtay niyadiisa ayuu ku yimid. Ma jiraan maxaan ku dhahaa qof lasoo qoray ama lasoo qasbay ama maxaan ku dhahdaa lacag la siiyey, interview laga qaaday, ma jiraan, arrintaasi ma jirto. Sidaa wayaanaha uu maaragtay u xasuuqo dhallinyarada ogaadeenaya iyo kuwa wadamo meelaha u gumaystay kale ee qowmiyadaha kale Ethiopia ay dadka u qafaalaan, ee dadka u xidhxidhaan, ee qasabka lagu qoro, jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya kaadirkeeda iyo xubnaheeda iyaga xoog laguma qoro. Qof walba rabitaankiisa ayuu ku yimaadaa. Rabitaankiisa qofka ku yimaada, waxaa dhacaysa haduu qofku rabitaankiisa ku yimaado, rabitaankiisa inuu uga bixi karo cidna inaana qasbeynin. Hadda waxaa la yidhi maamadii waxay jirtay reexamarku maamadii odhan jiray inuu geed nin fuulay lugihiisa la ku fuulay, ninkii jabhada kusoo biiray lugihiisa la kusoo biiray, kii ka tegeyna lugihiisa unba kaga tegey. Maxaan ku dhahdaa marka hadda waxaan maalmahan midiyada ka arkayay qolo dhalinyaro oo huwana oo aan garanayn maxaan ku dhahdaa meelahay ka kala yimaadeen. Markaan idhahda mowqifkay aaminsan yihiin siyaasadooda ayaa intay wayaanihii lacag ka bixiyeen oo hoteello u jaareen oo TV ugu yeedheen waxay leeyihiin maxaan ku dhahdaa jabhadii oo aan laf baan ka baxnay, qorigii baan joojinay, maxaan ku dhahdaa xabadii baan joojinay. Yacni wax lagu qoslo weeyaan runtii, waxa weeyaan laba ruux ama saddex ruux ama toban ruux ama labaatan ruux intii meel istaagto meel isku soo xidhe kule, maxaan ku dhahdaa qorigan annagaa qaadnay, qalinkii baan hadda qaadaynaa. Yacni waxa weeyaan waxaad garanaysaa daciifnimada Ethiopia ayaad garanaysaa meeshay taagan tahay. Waa laga warqabaa dhallinyaradan runtii maxaan ku dhahdaa markii horeba qaarkood laga yaaba halganka inaanay maxaan ku dhahdaa aanay fahansanaynba wuxuu yahayba sidiisaba. Qofku waa laga yaabaa intuu hadlo inuu meesha soo fariso yidhaahda maaragtay saasaan ahaan jira, xaggan sama jira, xaggan sama, laakiin exactly inaan wixii fahmin baa suurkalo anu saasaan aaminsanahay. Haddaanu qofku wixii aanu fahmin, waxaa dhacaysa maaragtay inuu meel uu kaga dhaco marka wixii marka waxaa jiri jiray hadafyo kala duwan baa jiri jiray. Qurba joog baa jiri jirtay, qashin joog baa jiri jirtay, waxbaa la urursan jiray Ethiopia. Yacni mataqaana labadi saddex sano afar sano ugu dambeysay dad kala duwan oo kala nooca oo maaragtay kala hadafa oo kala midaba ayay meel isugu keentay, mid walba wuu shaqayn waayey. Waxaa doonta adigu dheh qaar maxaan ku dhahaa onel baan kasoo xaroonay, golaha saraan nahay, golaha dhexaan nahay, maxaan ku dhahdaa qaar wadaada isku sheega oo yidhahda maxaan ku dhahdaa wadaadaan nahay annaga maaragtay maxaan ku dhahdaa waan soo xaroonay, exactly na xarooday. Qaacidadii dagaalka waxba kama bedelin, qaacidadii dhulka ka jirtay, dhibaatadii dhulka ka jirtay waxba kama bedelin. Nidaamkii Ethiopia ka dhisnaa maxaan ku dhahdaa ku salaysnaa dilka iyo dhaca iyo boobka iyo kufsiga waxba iskama bedelin. Waxaa doonta adigu ugu yeedho. Marka hadda waanu ka warqabnaa maxaan ku dhahdaa in Ethiopia ay dhalinyaro yaryar ay meel ka ururisay oo maxaan ku dhahdaa ay leedahay waa on lofa soo xarootay, lacag intay ku bixisay, hoteella ka ijaartay, yacni programkan waan aad baan uga warqabnaa. Laakiin programkan ujeedadu waxay tahay mashaqeyn karaa weeyaan, dadka waxaa haboon inay isweydaan mashaqeyn karaan, I don't think inuu shaqeyn karo. Mashaqeyn nidaamku ku shaqeyn lahaa meesha kama muuqato, miisaanki uu ku shaqeyn lahaa meesha kama muuqato. Dadkan meesha fadhiya yacni waxa weeyaan waxay ka turjumaan ma jirto. Mararka qaar qofku waa in loo sheego waxaa la, inkastoo aan rabida hadda inaan u jawaabo jawaab aan iga ahayn, laakiin mararka qaarkood waxa weeyaan waa inaad qofku markuu wax ku andacoodo maxaan ku dhahdaa aad aragtaan nidaamka maxaan ku dhahdaa wayaanu hadda u dhisayo, waxaa lagama maarmaana ku dhahdo inaad hadasho oo tiraahdo waxaan u arkaa inaan arrintani wax suuragal ahayn, horey umay dhicin, haddana ma dhacayso. Yacni nidaamkay ku dhici lahaydna ma haystaan. Orel waxa weeyaan ciidan bay leedahay, madax bay leedahay, shacab taageersan bay leedahay badan, kaadir bay leedahay, guddi fulin iyo golo dhexay leedahay maxaan ku dhahdaa. Marka hadda
afartan dhalinyarada ee maaragtay laga yaabo qaar in lagaba ceyriyabay halganka, qaarna maxaan ku dhahdaa ay iyagu iskoodba uga tageen, waa suuragal. Xaggee kaga jiraan qaacidada marka silsiladda o n l f xaggee kaga aadan yihiin, xaggee ka gelayaan? Ma guddi fulin bay ku jiraan, ma golo dhexay ku jiraan, ma ciidan hubaysan oo maxaan ku dhahdaa ciidamo xukuma, maxay xukumaan, ma dad bay xukumaan? Yacni horta qaacidada waa inaad horta qiyaaso meesha ay kaga jiraan. Markaad meesha ay kaga jiraan aad isla garano, pointiga aynu isla garano, yaan fahmaynaa waxa maaragtay samayn karaan iyo waxaanay samayn karin. I don't think inaan maxaan ku dhahaa xitaa qurbajoogtii way ka nidaam liitaan. Nidaamkii qurbajoogta ayaa muddo lagu qayilay, muddo maaragtay socsocday, inkastoo dee markii dambena isagiina uu iska soo gabagaboobay oo maaragtay wixii ay rabtay inay dadka tusto, indhasarcaadkii la sameynay, filimkii la abuuray, wixii oo dhan inay waxba ka socon waayeen. Haddana isagaaba yani xajmi roolaan muddo socda yurub baa laga yimid, qaar maaragtay taay xidhan, nin maxaan ku dhahdaa inaanu shaqeeyey inaanu shaqaynin, iyo meeshu ka yimid aan la garanayn oo taay xidhan oo maxaan garanaysa garoomada ka degaya oo maaragtay yaa la tusayey, maxaan ku dhahdaa hebel baan ahay, xaggana jaamacaddana kasoo baxay. Yacni iyagu ku dhowdo nidaamkooda wuxuuba ahaaba nidaam u muuqda inuu runtii uu maaragtay uu hirgeli karo, inuu u muuqdo in a sense marka yani haddaad to some extent inuu hirgeli karo. Sababtu u hirgeli ay isaga indhahooda inay hirgeli karta ay ugu muuqatay waxay ahayd dee waxa weeyaan dad badan bay heshay oo maaragtay aan jabaddana xag aan ka imaanin, afka jabaddana ku hadlaynay, laakiin iska mucaaradaho, qaarna rabaan inay dadkooda u tagaan, hooyooyinkood soo salaamaan, qaarna inay soo qayalaan raba, adigu dad kala duwan oo wajiyo kala duwan bay ahaayeen. Markaad aragto dad koox oo maaragtay ama 20, 30, 40, 50 oo meel kasoo degay, 7 kale meel kasoo degay, garoonka kasoo degay, yacni nidaamka indhaha dadka waxaad u malaynaysaa qofkaan aqoonin, waxaad soranaysaa wallahi dad buu helayay. Markaa dad bay ahaayeen socda, meelo kala duwanna ka imaanayay. Nidaamka hadda waqtigan hadda la joogana nidaamka wuu ka duwanaa, sidan ma ahayn xaalku wuu ka duwanaa. Laakiin haddoo kale maxaan ku dhahdaa hadda nimanka dhalinyarada iyo nidaamka maxaan ku dhahdaa naflacaarinimada weyaanaha ma shaqayn karaaba ayaa meesha ka socota. Xaggee buu ka gaarsiisan yahay? Xajmi intee leeg buu leeyahay? Culays intee leeg? Culays siyaasadeed, mid ciidan, mid maxaan ku dhahdaa nidaam kale, muxuu leeyahay markaas? I don't think inuu waxba leeyahay gebigeesba. Anigu saan u malaynayo waxa weeyaan ilama muuqato inuu wax nidaama uu soo kordhinaya uu jiro, sababtoo ah waxa weyaan qofku nidaamku wuu ka hor imaan karaa, nidaamka qubis wuu ka hor imaan karaa qofka. Haddii nidaamku loobigu waayo qofka, hadduu jabadda ka tirsan yahay, haddaanu ka tirsan yahay, haddii nidaamkiisa wax laga garan waayo, shaqada waa laga caydhinayaa. Saas weyaan, hadduu se qubiso nidaamka uu la qabsan waayo oo waxa fikirka maskaxda ku jirtay iyo waxa nidaamkii jabadda ay kala nooc noqdaan, waxaa u haboon dee isaga qudhiso inuu iska danayso, iska baxo meeshii iska aado. Laakiin absolutely waxaan meesha ku jirin in maxaan ku dhahdaa intay dhowr dhalinyaraa isu timaado inay yidhaahdaan golaha dhexaan aasaasayna ama golaha saraan aasaasayna ama yacni waxa weeyaan exactly markay saa lahaayeenna wax in la qabto ay u baahnaayeen, waxaa la rabay in la qabto oo maaragtay lala taliyo. Laakiin haddii aan la joogi lahaa waan la talin lahaa, waxaan odhan lahaa ha isku dheeraynina maxaan ku dhahdaa taargetkiina. Qofku marka targetkaaga aad meel dhigato, point aad dhigato, waa inaad gaadho. Targetkaagu muxuu yahay? Golaha dhexaan ahay, hebel waa guddoomihii, hebel waa ku-xigeenkii, hebel waa ku-xigeenkii, jabaadda oo dhan baan anagu madax ka nahay, dowladdii waa afgembiray, maxaan ku dhahaa jabaaddahay. Marka inaad heerkii keentaa lagaa rabaa hadda, inay heerkii keenaan baa laga rabaa, inay afgembiyaan baa laga rabaa, inay nidaamkii la wareegaan baa laga rabaa, wixii ay ku baaqeen inay sameeyaan baa laga rabaa. Hadday sameyn waayaan way iska riyoodeen. Marka riyadaasaa waxay ahayd in laga celiyo, laga qabto. Taasaa nidaamka ka hadlaynaysa. Midda kale weyaanaha hadda bilmatalan fikirku uu hadda wato iyo maxaan ku dhahdaa dhabarka ninka sii dhabarka godaya maaragtay dhabarku muuqdo, ka dhuubanaya dhabarku muuqdo, maxaan ku dhahdaa safaaradda ku abaabulaya, ee xaggan ku abaabulaya, yacna way og yihiin inaanay waxba qabanaynin. Qofku wuu og yahay, ka safaaradda joogaana wuu ogyahay, ka kalena wuu ogyahay, ka jabaadkaana wuu ogyahay inaan waxani wax soconaya ahayn, nidaam soconaya inaan ahayn. Taasna in horena ay isuurtageli weyda, haddana aanay suurtagelin, waa iska garanaya. Laakiin naflacaarinimo
ayaa ka keenaysa naflacaarinimadu waxa weeyaan waa midkii wayaanaha ku kaliftay inay dad qurba jooga oo meelahooda iska joogo qaarkood tagsiga ay ku daaleen qaarkood shaqooyinka assemblylanka ay dhibeen inay u gacan haadiyaan oo yidhaahdaan imaada waa ogsiin qurba joog badan oo ay marka dambe qashin joog u bixiyeen iyagiiba qashin joog u bixiyey nin meesha tegey oo ama qurba joog ha ku tago ama meesha ha yidhaahdo waddankii baan soo arkay nin tegey oo dib ugu noqdayn lama arag ka ku noqdo keliya waa ninka waa nin maxaan ku dhahdaa rabaa inuu qayilo oo qaadka visa u qaadanayo weeyaan laakiin nidaam kale oo maxaan ku dhahdaa meeshii ay ka hirgelay ma jirin waad ogtiin dadkii loo yeedhay maxaa ka hirgelay waxba maxay horgeli waayeen nidaam been oo dhalanteed u ahaa muxuu dhalanteed ku ahaa qurba joogta lacag may haysanin aqoon kale may haysanin maxaan ku dhahdaa nidaam kale muu ku jirin siyaasiyiin waaweyn may ahayn dowladda etoobiya iyo sistemkeeda siyaasiyiin ma ogola oo lama dhexgeli karo maxaan ku dhahdaa dabaqoodhiga iyo maxaan ku dhahdaa qolada kilalka ushaqeeya lama dhexgeli karo oo ma ogola in la dhexgalo nidaamka o dhan baa wuxuu ku dhisan yahay caburus iyo dil iyo maaragtay adigu meesha fadhi nidaam furfuraanoo nin maaragtay qurba jooga intii laga soo qaado meel la odhanayo maaragtay ka qeybgal dowladdii oo nidaamka ka qeyb gal miyuu dhacayasa maya maxaayo noo dhacay nin absolute maba ka hirgashaba dowladda etoobiya nidaamkaas ma mataqaano nidaamka furfurnaanta iyo waxiskaqaabsiga iyo maskax iswadaarsiga iyo dooda iyo waxaas ma taqaano maxay taqaanaa nidaamka dilka iyo caburista iyo maxaan ku dhahdaa unbay garanaysaa iyado wax kale ma garanayso marka ninkii qurba joogta ahaa xitaa ninkii xoolaha haystay qurba joog badan oo xoola haystaa meeshan kama tegin ama yurub kama imaanin waan ognahay yurub lacag lagama keeno maxaan ku dhahdaa laakiin degdegun baa lagu hayaa maaratay waa lagu nool yahaa un marka xitaa kii heli karay inuu in yar oo maaragtay mithqaala darati inuu oo maxaan ku dhahdaa oo lacag ha heli karay meel ku lacagtiisa geliya ma leh nidaamku ma gelinaya system ilaalinaya ma jiro wax maaragtay dhowraya ma jiro hantidiisa wax cirdigiisa dhowraya ma jiro wax caqligiisa dhalaaninaya gurigiisa ma jiro nidaam meel waxa uu marbutana rabo inuu sameeyo meel wax ka soo gato ma leh xageed wax ka soo gatan etoobiya huw dheerka keliya ayaa dadka lagu laayaa xabad baa lagala daalaa huw dheerka ninka lagu arko huw dheerka shaati baa layska kor xidhanaya nin baacmushir raadinayo oo nidaam iyo baacmushir iyo wax u socda xageeb oo hanti ka helaya markaa weeyaan ujeedadu waa saas miyuu heli karaa mahanti no arintsoo inuu heli karo marka nidaamkii dhakhtir dhakhaatiir haddii marta qurba joogtii hore maaragtay dad aqoon la ahaanayaanoo dhakhaatiir badan iyo maaragtay ay dad badan oo maaragtay farsamo gacmeed yaqaana iyo dad badan oo lacag watay maanta waxaad arki lahayd boqolaal maaragtay meesha joogto oo intay wax qabsadeen oo sistemkii dhex galeen oo siyaasaddii ka mid noqdeen yaad arki lahaydeen laakiin hadda miyay suurto gashay maya maxay u suurtogeli weyday waxba ma ka suurtogelayaan sababta ugu weyn ay u suurtogeli weyday ee salka u ahna waxa weeyaan etoobiya waxan waxay iyadu raalli ka ahayd oo sincerely caloosheeda ka yimid oo niyadeeda ka yimid inay waxqabato maahayne waxay islahayd qaniyada iskaga fuji qaniyada onlf iyo dhibkii onlf iyo maaragtay dibad iyo gudaba rafaad baa la mariyey waa la rafaadiyey marka waxa weeyaan booshada kiishka ay ku qaadan jireen booshada ay ku barya tegi jireen meesha kaniisadii baa laysla galay iyagiina waa la rafaadiyey marka way rafaadeen marka waxa weeye war qayladoodii yaa laga kiciyey waad garanaysaa sanaawi wadna xanuun buu dhintay meeshu galaba sidii maaragtay fudhadii waxaa laga saaraya sidii jiirkii oo kale yaa laga dhex saarayay sida jiirkii un baa laga xusuunayay mar gabadh calanku weegaarsanaya wiil odhaya calanku weerarsan ordaya oo maaragtay la kacaya ayaa maaragtay god kasta ugu galaayay marka maxay keentay in god kasta inuu xitaa isagoo quluubtiisa u dhinto wadna xanuun ku dhaco oo wadna gariirku u dhinta ayaa markaa dhacday marka in qaniyaday rabta inay iskaga fujiso ee ma ahayn jacayli dadka u qabto horumar inay samaynayso ma ahayn nidaam kale oo ay iyadu rabtay inay hirgeliso meesha kama jirin waxaa keliya ee ay rabtay inay qaniyadan iska fujiso oo tidhaahda war qaniyada yaa iga celiya un marka maarta marka hadda wixii oo dhan way suurageli weyday waxba inaanay qaban karin bay ogaatay wax maaragtay madaxa onlf iyo maxaan ku dhahdaa kaadir oo usoo galo oo way weyday wax wax ka bedela dagaalkii iyo nidaamkii iyo maaragtay halgankii siyaasadeed iyo kii military iyo kii bulsheedba way hakin weyday wixii uu sii faafay un sidii kansarkii maaragtay dadka ku faafi jiray un buu ku faafay marka kii markii ay cabaar la joogana dee kiiladii qaadkeed bay muxun weyday etoobiya waa waxa laga helo mushaharkeeda iyo maxaan ku dhahaa nidaamkeeda iyo waxeeda waa wax qaad lagu cuno etoobiya qaad ka badan ma gadi karto laakiin qaadka haddii ay hesho qof ay ku gumaysato taasaa dhibaataa waxay helaysaa dabaqoodhi ama dibadda ka tegey
ama gudaha jooga oo qaad keliya ku shaqeeya. Very cheap, very cheap. Yacna you cannot imagine sida dadkaas ay cheap u yihiin. Marka iyada laakiin wax kale kama baxaan. Laakiin nin mushahaar bartay oo lacag bartay oo han bartay oo maaragtay dowladnimo bartay oo kuma dhex noolaan karo, ma dhex geli karaba. Maalinka ugu horreysa ama lagu xidhi ama waxaa lagu yaro meesha kaga tagmaa lagu dhihi. Waxaas kama socdaan. Haddii ba lagu arko adoo hadlaya xitaa oo maaragtay wixii yar indhaha taagtaagayo meesha waa sideeyey iyo haddaba lagu arko waxaa lagu wariya wax kala kaasan qaraya lagu wariya. Erga keliya laisku xidhay laisku dilo meesha waxa weyaan wax kala kaasan qaraya. Wax kala kaasan qaraya waxaa laga yaabaa 10,000 ruux inay ogaadeen ku xidhantay maanta. Oo lagu yidhi mid walba un masabid oo la yidhi wariyaa dhiyo dhigayso waan ku fahmi lahay wariyaa wax kala kaasan qaraya lagu wariya. Marka sanqadhi un baa meeta joogta. Hadda marka Itoobiya waxbaa kasan qaraya hadda. Waxaa kasan qaraya Itoobiya. Waxay 12 sano ay ku guul dareysatay ayay hadda maxaan ku dhahdaa ayay ka sanqarinaysaa. Waxaa u fiican dhalinyaradan haddii ay maaragtay maskax caafimaad qaba ay rabaan inay la yimaadaan oo la dhexgalaan waxa weeyaan qodaxda ha isku fogeynina, dadkiina iyo shacabkiina ha ka fogaanina. Itoobiya waxba lagama dheefo, xaqiiqada waa saas. Waxayna u egtaa anu niyadooda ma ogin laakiin sida Itoobiya iyo nidaamkeeda iyo maaragtay laga arko dhaqdhaqaaqeeda sida laga arko maaragtay sirdoonka jabhadu ay ka warqabaan iyada arrintan wada iyada maxaan ku dhahdaa wada waanad ogtihiin muddo yar ka hor baa maaragtay intaasoo shir la qabtay shir degmada Hebel degmadan Hebel tuulada Hebel magaalada Hebel Itoobiya intaasoo dhan nidaam bay waday laakiin midna waxba kama suurogelin. Waxay wax uga suurogeli waayeen waxa weeyaan waxay jabhadu waxay ku taagantahay waa xaq dadka wadaana waxaan waa daacad bay ka yihiin wayna ogyihin waxaan xaqooda inuu yahay way ka dheersan yihiin nidaamkan ay ku socdaan inuu yahay nidaam xaqa waxay diidan yihiin in ay nidaam xun ay qaataan bay diidan yihiin inay ka hoos bixiyaan dadkooda gumaysigan daciifka ee maxaan ku dhahdaa tabaalaysan ee rafaadsan ee anagina na rafaadiyey hadda nin rafaadsan hadduu ku gumayso waa rafaadi mugta maxaad ka dheefi ishe nin rafaadan hadduu guumaysto hadda horaan waxaan u yidhi Itoobiya hadda waddanka ka guurto xaar madow mooyaane wax kale ka guurumayso hataa kuwii kale daafiga cun jiray xaar madow bay ka guurayaan kuwana waxay ka guurayaan ma jiro dhulka korkiisa maxay kaga tegayaan waxba kagama tegayaan wax horumara kagama tegayaan waad ogtiin South Africa hadda marka maxaan ku dhahdaa caddaankii ay xukuumadda iska wareejiyeen maxay ka tageen waxay ka tageen dabayqyada iyo laamiyada iyo haywiyada iyo sharafta iyo lacagta iyo bangiyada iyo cilmiga iyo aqoonta ayay ka tageen. Dowladaha inta badan wax gumaystaana waxay ka tegi jireen un dhul dhisan iyo waddan dhisan nidaam dhisan. Laakiin hadday Itoobiya naga tagto maanta maxaynu ka dheefaynaa? Marka waxaa fiican maxaan ku dhahdaa waayaha waa la misaamaa. Waayaha waa la misaamaa. Maxaa la misaamaa? maxaan ku rahdaa gabayga sayidka muxuu ahaa cali oo calaa cali ow ciil ma biyaane cindiga wax laga fiiriya caynka ay noqone bilaadanka waxaa fiican inaad cindiga wax ka fiirso waxaani intee la ekaan karaa waxaanaad waddo intee wax ka hirgeli karaan inteed gaadhsiin kartaa intee maxaan ku rahdaa aada wadi kartaa taargetka aada adigu higsanayso ma mid dhalanteed oo maxaan ku rahdaa adigu iska riyoonaysaa mise waa wax achievable wax la qaban karo miya mise waa wax iska dhalanteeda hadduu dhalanteed yahay waxaa fiican inaad ka digtoonaato oo iskaga joogto adigoo taariikhda raacaya adigoo Itoobiyana yaqaana dadyowgii hore ee maxaan ku dhahdaa Itoobiya u dhawaaday ee maaragtay midba meel ka qeyliya raadiyaasha ka hadlay ee nidaamkaas sameeyeyna aada ogtahay meelahay ku dambeeyeen kulligood waxaa fiican inaad cindiga wax ka fiirso aad tiraahdo okay wallaahi tani wax suura gala ima aha waxaan samaynayaa caruurteedaan u xiiranayaa taasaana sharaf badan ninku hadduu nidaamka ka hor yimaado ama nidaamku isaga ka hor yimaado hadduu waxaan xaq u haystay markii hore oo qadeed xaqa u haystay waxaa fiican inuu yidhaahdo okay qadeed xaq ay ahayd hadda maxaan ku dhahdaa waan banaankan ka maraya anugu iyadoo laakiin ha socoto qadeedan anigu waan aaminsanahay laakiin sistamkan ka hor yimid ama sistamka iga hor yimid laakiin intaan caroodo odhan maayo maxaan ku dhahdaa xumaaran geliya barnaamijka horta igu fiicnaa horta nin maaragtay aan ka maqlo horta wuxuu ahaa nin Minnesota magaciisa idin sheegi maayo laakiin meel shir ayuu maalin niman maaragtay yar mucaarad oo rabay maaragtay jabhada lagu kaco
ayaa waxay soo fariisteen meesha dambe, markaasay yidhaahdeen maxaan ku dhahdaa inay ka dhigtaan isaga ugu dhisaa waxaa la yidhi jabhada, yaa beri waxaa la yidhi miyaa laga ceyriyey mise adigu isfahan la-aan baa ka dhacday jabhada dhexdeeda marka uu iskaga baxay ama waa laga ceyriyey iron ma kala garanayo labadaas. Marka ninkii waxay is yidhaahdeen marka qoladii meesha joogtay waxay yidhaahdeen maaragtay intuu hadlo ha sheega isaga ugu dhisa in lasoo waxeeye marka. Laakiin ninkii hadal kusoo gabagabeeyey wuxuu yidhi horta anigu madaxda jabhada isku meel wax kuma aragno, eye to eye wax ugama aragno, laakiin wuxuu yidhi 50 kilometer baastada kulul gabdhihii iigu keenaya dhabarkooda iigu keenaya 50 kilometer anoo jooga baastada kulul iisoo qaadaya bariiska kulul halganka ay wadaan waxba ka sheegi maayo yidhi. Yacni ninkii iigu fiicnaa weeyaan ninkaa waxaad arkaysaa meesha uu ka fikirayo halkuu tegsanayo taargetka u tooganayo iyo sharafta ay leedahay waxa weyaan hadduu ninkaas uu berita madax isu jarro waan dooranaya anigu fikir dooraha qabo sababtoo waxa weyaan meesha uu ka fikiraya caqligiisa iyo nidaamka waxa weyaan sistamka waad ka hor imaan kartaa sometimes sistamkuna uu kaa hor imaan karaa sometimes sometimes waxaad dhici kartaa waxaad adigu jeceshahay in la sameeyaa la diidi fikir aad jeceshahay baa la diidi taas macnaheedu maaha inaad saa doonto iska yeesho maaha inaad maxaan kuraa iska hadasho maaha waan caroon inaad tiraahdo maaha taas waxba ma kordhiso. Marka labada bulsho ta wax gumaysata iyo ta la gumaysto dhalinyarada waxaa u dhow midda la gumaysto middaasaana dadkoodii ama ogta laga yaabo iyaga qudhahooda in dhibaata gumaysiga ay soo gaarsiiyeen waa suuragal iyada qudhahooda waa suuragal waayo qof reer ugaada inoo dhibaato aanay ka soo gaaray runtii ethoobiya ma jirto. Marka waa ninkii dhuubanaya dhabarku muuqdow ethoobiya waa laga warqabaa waxay hadda samaynayso iyo nidaamkay samaynayso laakiin nidaam hirgeliyana ma aha nidaam maaragtay culaysnala ma aha waxaa fiican inay iska caddaysato oo maxaan ku dhahdaa ama iskaba guurto waddanka ka carato ama miiska wada hadalka timaado intaa unbay ku guulaysan kartaa. Laakiin barbagaanda la fidiyo t v laga hadliyo meel wax laga sheego iyo oon aan sal lahayn waxba ma kordhinayso qofka sheegay unbaa maaragtay arrintaas ku adkaanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa maxaan ku dhahdaa in qofku haddii uu maaragtay jabhada isagaa iska yimaado qofka arrintan horta in lagu baraarugo weye in la ogaado weye taasi wax laisu qarinaya maaha waxa weeyaan qof kasta oo mutadawaca lama qorin qof la qoray ma jiro aniga layma qorin. Marka xubinimada qaadanayay jabhada kusoo biirayay wax i qoray ma jiro qof haddaan ka tagana i celinaya ma jiro aniga rabitaankayga iyo caqligayga ayaan ku socdaa qofna aniga ima keenin qofna ima celin karo. Marka taa ha laga dhargasanaado qofku haddii uu nidaamka la dhisay sharciga uu dhisan uu ka hor yimaado jabhada uu ka hor yimaado fadhiisa dhinac waa loo leexinaya waxaa loo nayaa adar iska fadhiiso haddii isagu nidaamka uu ka hor yimaadana wuu iskaga leexan karaa wuu iskaga bixi karaa. Marka taa ha la ogaado ninkaa iska tegay isagaa iska tegay hadda halgankanna maxaan ku dhaha la wada xorayn maayo inta halkan lagu jiro dadna way dhiman oo kuwa ku hanweynaa inay xorriyadda gaadhaan baa dhintay dadna waxa weeyaan way hadhi dadna way raaftilaaci dadna cadow bay noqon dadna way wadi nidaamku saas unbuu ku ekaanaya markaas. Marka saa ha loo ogaado maxaan ku dhahdaa dadka u arka maxaan ku dhahdaa in dad ay onrf ka tageen oo maxaan ku dhahdaa meelaha oo hadlayo oo wax sheegaya taas yaani maxaan ku dhahdaa miisaan culus yaana idinla yeelan wax miisaan culusa maaha ninkii iska caroona wuu caroon karaa ninkii iskaga baxay jabhadana wuu iskaga bixi karaa nidaam ma laha. Laakiin nin la keenay jabhadda ma jiro ninkii joogana wuu joogayaa ninkii isagoo danaystana wuu iska danaysanayaa. Laakiin waxaa hubaala un cadowga in lala dagaalamo cadowga laga hor yimaado inaad cadowga maaragtay u garbaysaa waxba ma kordhinayso waa inaad la dagaalanta cadowga waa inaad maxaan ku dhahdaa dagaal xun la gasho taasaana ballan inoo ah anigana taasaa ballanayaa intaan noolahay qof ethoobiyaana oo maxaan ku dhahaa shacaba anuu ma dulmeeyo itaa inaan dulmiyo ma jecli jabhaduna ma jecla inaa dulmido malan la dulmeeyo qofna dhulkiisa loogu tegi maayo xududii aan ethoobiya lanahay la gudbi maayo laakiin waxaa hubaala inay xududaa ka gudbi hard way baad kagu gasasaa mise easy way labada waa inay iyagu ay kala doortaan kolley way ka gudbayaan xududa ogaadeenay way ka farxalan way ka tegi kuwa maaragtay ranaho ahaana way ka tegayaan kuwa ranahona waa shardi inay ka tegayaan laakiin
يعني دادكو إلي وإذا قاري إلا وإذا حرين بان يان لقرني إلا قاري ينكا لم يان لقرني لكن دادكي إسكال هابا أسوي تشيدا إن أما محانكو هذا أما يعني نيف لقونا عن قاري كمال لحو أما سالة سالة سوالة سالة سالة كاقا حرين إنكي حاشا أوليي وحولي إنتا عبادي عبادي ومارتي حارس كسي تسيب وحولي ولا سالة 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 كاقا حرين ولا إتوبيا المعرضة من رعدي ولا سالة سالة كاقا حرين وأد ما هسنتي بقول كيف بقول وعلي يري هي قرحة ويب تي في إن وحن جعلهاي أن فيليا إن مارتي و يعني أشر كن كليب كنا هيا جدونه هدوها هيا جنوا أركن هدانوا هيا جنوا أركن إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.